كسيتي وانغار مشتاقينا وانغار مشتاقينا انفرت دوني ماينو دوني ماينو انفرت دوني ماينو وان كان ناي سومااليد ايلا ان بلاش لو لايو وان لا غرب تاغنا هيليو عينكا ايغا ليو بوليس كا ايغاركا وانو غرب تاغنا هي وانو ديارنا هي رغ يدو برين ان قريغا قادن ان اسكا علينا انفرنا دلكو ايغا ريدنو هيليو هو وانو لا غرب تاغنا هي عينكا ايغا نيو ايغا dawladda iyada dalka iyaga waan u dhimanayna laba jirka saddex jirka qoryaanu qaadanayna waan iska eelnayna anfar iyo wixii la socdaba anagu Itoobiyaan baan nahay haddii aan Itoobiyaan nahayna ee xuquuqaha oo Itoobiyaanku leeyahay baan u leenahay xuquuqaha Itoobiyaanku leeyahay ayaan u leenahay haddaanu kilalka shalaad nahay in sida Itoobiyaanka kale loo garab istaagayna loo garab istaagayna u baahanahay cid aanu kala oonu ka xadhxidhanayna oo aanu hor maxay ahayd aanu kaga cabsanayna xuduudaha annagana walaa baabil bay tahay walaa mooyaalay tahay walaa maxay ahayd kilalka maxay tahay city gobolka city bay tahay cid aanu anagu aanu kaga cabsanayna oonu haddii la leeyahay aanu kaga xadhxidhanayna ma jirto si toos aanu garab istaagayna dhiigannaga aanu huraynaa maalkanaga aanu huraynaa dhalinyaradana aanu qoraynaa inankayga beri aroorti baan askari new police qoraya maanta waxaan soo bannaanbaxnay inaan muujino shucuurtayada aanu ku taageerayno walaalahay ama dadkayaga lagu leenayo deegaanka garbaciise taasaan aad uga xunahay waan aad uga dhidhiyeyna marka waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba inay waxa lagu haya garbaciise wax loo dulqaadan karaya aanu ahayn isla markaana waxa weeyaan sidan nimanka cafar la yidhaahdo caadeystayaal bay noqdeen mar walba inta iska laayaan ay iska socdaan bay barteen dowladdu talaabo inay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.